yaa haboon inaad idriskula noqdo man yanbaqi yaa haboon allow inuuad qof driskula noqdo. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwa masaajidadayda dhisay ka shaqeeya kuwaasaa haboon uu ilaahay inay drisi noqdaan. Tani waa farin ku socota bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan daafaha caafaha caalamka. Muuqaalkani waa Masjidul Bilaal ee magaalada Jowhar. Masjidka ayaa noqday mid qadiimi ah. Jamiicadda Masjidka Bilaal ayaana go'aansatay in dib u dhis xoogan lagu sameeyo masjidka. Waxaa mar dhow la filayaa in la bilaabo dhismaha Masjidul Bilaal ee ku yaalla xaafadda Baryare magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Culumaa u diinka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaana waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha Masjidul Bilaal ee magaalada Jowhar. Dadka muxsiniinta ee ku dhaqan daafaha caafaha caalamka ee wax haysto ayaana laga codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin wanaagga laguna bartay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidada. Marka masaajidkan dhismihiisa waa mid annaga ciidan noogu jirto lagu adoonsaday, isla markaasna lagu siinayo wixii aan baxsanay wax ka badan, wixii aan baxsanay wax ka badan aan ku helayna. Wuxuu yiri Rasuulka sallallahu calayhi wasalama, man banaa baytan, man banaa masjidan, bana allahu mithlahu fi ljannati. Haddii aad dhisto masjid ama aad ka qayb qaadato, Alla subxaanahu watacaala jannada ay wuxuu kaaga dhisaa isagoo kale. Marka inaad qasri jannada ku hesho wax kooban ma ah, mana laguga adoonsanin inaad wada dhiibto. Inta aad ka qaadan karto ay tabaru ku dhigto inaad ka qaadataa lagaa rabaa. Waxaa kaloo ugu badbaadaynaa khusraanka, khusraanka. Walcasri ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Xaqa iyo sabarka isu dardaarankooda, xaqa ka weyn in masaajid alla la dhiso la isu dardaarmi lahaay muxuu yahay? Jannana lagu gaarayo. Marka xaqaas waa inaan walaalayaan u dardaaranna oo aan gaarsiino annaga wixii aan maxaan ku irahdaa dadaal ahoon ku bixin karno aan ku bixinno masaajidka loo istaago xoog ee maal ee maskax ee wax walba oo aan heli karno aan u istaagno insha allahu tacaala. Qof iimaan leh yaa cambiri kara? Qof iimaan leh ee qofkaa iimaanka lahayn masaajidu ma dhisi karo oo ma cambiri karo, sixisi ana uma dhisi karo oo mana iimaan karo. Waxaa rabaa marka masaajidii in la camiro, hadday taa dhismaheedii si macno weena loo camiro. Macaanida masaajida loo camiro, salaadii lagu dukado, qur-aankii lagu akhriyo, dikriga ilaahay lagu badiyo, in xuduur loo yimaado muxuu ahay xalaqaadkii iyo cilmigiina lagu barto, in sidaa loo camiro masaajida kheyrkaas in lagu sameeyo ayaa ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogaataan marka in guriga ilaahay xaq ma ahan in oo gurihayna ka liito, inaa annaga aan degana guri qurux badan oo aad u dhalaalayo aad u fiican, guriga ilaahayna muxuu ah uu kharriban yahay, aad bay u dhib badan tahay. Marka waxaan rabnaa masaajidii kor u qaadno u dhisno. Ilaahay wuu amaanay dadka masaajida camira, wuxuu ri fii buyuutin adina allah an turfac wa yudkara fiiha ismu. Guri ilaahay oo idma in kor loo qaado ilaahayna lagu xuso, yusabbixu lahu fiiha bilqudubi wal aasaal. Guriha waxaa dhiso rijaalun laa tulihim tijaaratun walaa baycun can dikrillah. Rag aynan ka mashquulinayn inay ilaahay xusaan baaci ganacsi mindaba, wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna, waxay ka baqayaan yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Marka insha allahu tabaaraka wa tacaala inaan guriha ilaahay camirno oo aan ku dadaalno tacmiirka dhowyaha maadi ee mid macnawa intaba inaan camirno aan dadaalno. Marka masaajidda waxay ka mid yihiin meelaha oo ku socda camalka oo sii socon doono. Marka dhimasidka bacdi waxa kuu sii shaqaynaya ka mid tahay waladun saalix cilmun yantanfic, qofka dhisa bayd cilmi lagu intifaacayo, haddaad xer wax bartay oo dad cilmiga kaa qaateen, cilmigaas intuu dad wax sii baraya, dadka wax bartay intay wax sii barayaan, adiguna waa kuu socdaa. Masaajid haddaad dhistid ama wax gashatid intuu masaajidkaas dhisan yahay, adiguna waa kuu socdaa. Ilaahay deeqsuwa. Ka qayb qaadashada dhismaha Masjidkani Bilaal ee magaalada Jowhar iyo caawinta bulshada waa mid muhiim u ah dad badan ee ku cibaadaysan doona masjidkani.
haddiiba ay macquul tahay inaad ka qayb qaadato dhismaha masjidkan, fadlan kala xiriir taleefannada iyo koonnada shaashadda kaaga muuqda. Waa muhiim inaad ka qayb qaadato dhismaha Masjidul Bilaal ee Jawhar oo loo dhisi doono qaabka idin muuqda. Waxaadna ogaataa wax walba oo wax ku bixisid in uu ugu qeyr badan yahay beytka Allah. Cali Taliye Cabdi, Shabeelle TV, Jawhar.